مدحون حسن شيخو رنتي وحاويان وحكو هري هل ليغاسي إناد كتكت وكليا هل كاسن وحوية هاي ودي الدعبة النغوتي دل كان قد باد كره دي إس عسل حل كان ساقدك دو ما أنت وحي مرة ساهر بالله وقل ساقا شميدي إن داتكو أي جفو جفو سوها بيان حبدون جفو جفو أي دفاعي سوق جران وحان كاعا مسكرنا معهن مدحوين واد كوفيش لانتو قانك دل كا ليغاسي هاكو نغطو نقوم مدحوين نهيكو بادي أفريكان كوفيش لمي هوغانكا دالكا إس عسل نغو انتاس لاغس انتاس wax kala ma harin marka waa baarlamaankii oo neefti ku soo noqotay tiradii ugu badnayd xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xilligan qorsheynayo inay xilka ka qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa kamid ah xildhibaano ka soo jeeda Beesha Xawaadle oo si cad uga sheegay baarlamaanka hortiis in hubkii macawisleyda loo qaybiyay xilligan dagaalkii ugu qaraaraa u dhaxmaray macawisleyda Beesha Xawaadle iyo kuwa Abgaal wili xildhibaan kan ayaa kamid ahaa xildhibaanadii furinta hore u taagnaa la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab xildhibaan kale ayaa iyagana meesha ka hadlay si cad ayay Xasan ugu sheegay in fashil iyo quus u taagan yahay dalka banaanka ayay keenayaan cadeymo hubkii sharci darrada ah ee caabud waaq ayay ku eedeeyeen ummada Soomaaliyeedna waxay ugu baaqeen in ay khaldameen oo la cafiyo soo dhawaada dhamaantiin muqaalkan si shargareeya dhamaantiin lay gareeya youtube kanana ku soo biiray aad baad mahadsantid mar badan ma rabo inaan idin ku daaliyo waa kuwaana xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xilligan hortaagan golaha baarlamaanka si ay xilka uga qaadaan Xasan balse cadaadisi ayaa la dul saaraya ciidamo beeleysan ayaa la keenay baarlamaanka si maanta xilka aan looga qaadin Xasan way adkaatay xaaladda xildhibaanadiina waa hadleen Soomaalidana waxay ugu baaqeen in sidii dalka loo badbaadin lahaa meel kasta oo la joogo la iska tashado oo la isugu yimaado bal aynu daawano waxaa la islahaa odii Soomaaliyeed oo da'i waayo aragnimo iyo aqoon ay isu dhineen oo dalkan 4 sano iyo dheeraad soo xukumay 5 sanana mucaaradaha oo banaanka taagnaa oo wixii shalay ka qaldamay arkay ayuu ahaa wax buu toosin doonaa dowladnimaduna halkay joogtay ayuu ka sii wadi doonaa ayaa la wada aaminsanaa dhamaanteen laakiin maanta waxaan aragnaa عدالة الدرادة كجرتا الدولة لماذا دحدة حتى وسيرة مقعابن وسيرك مقعابن إن يسن حلك يكون مقعابين يقول أنكم قادن كريم إن مشروع يحل شغال هذا قادن يان مدى حتو يدا أمر كذا لغوصة ما ينايو أو وسيرك وغصبينيه وحان لسعونا سيستم كي دولة لماذا يسد حدا هاي دولة حسابين يسي إن ماشا لغا ساري أو هل حفيس ومدى حتو يدا هوستاقة دمان لغا ديقاي وحان لسعونا دمان تنبا dalkii maanta meel kasta inay dagaal la sokeeyay ka aloosan yihiin waxa la soconaa dagaalkii shabaab oo aan hore u sheegnay qorshe la'aan iyo aragti la'aan in lagu galay qabaail dib loo geystay oo ka kacdoomina lagula daartay halkii uu maanta tahay ku soo dhamaaday hubkii iyo rasaastii dawladda ay arrinka ay ku taageertina maanta beelaha iyaga isu haystaan dalku wuxuu ku sugan yahay qatar ummada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dalka badbaadiyaan madaxweyne Xasan Sheekow runtii waxa weeyaan waxa ku haray hal legacy inaad ka tagto oo kaliya halkaasna wuxuu yahay odii dacba noqotay dalkana god baad ku riday is casil xilkana isaga deg intaas aanu leenahay insha Allah taala ajandahan maanta gudbinay khatarta amni ee jiritaan ee dalka uu ku sugan yahay xataa xuduud beenaad ee maanta muran iyo maxaa ku raadaa la geliyay waxaan rabnaa ummada Soomaaliyeed ee fowjignaato la iskana daayo nin jacaylaysiga iyo danaysiga iyo qabyaalaysiga qabyaaladu maanta waxay maraysaa heer bilowgii sagaashameeyadii in dadku ay jufu jufu isu hubayaan xabaduna jufu jufu ay difaac isugu jiraan waxaan ka aamusi karnaa ma ahan madaxweyne waad ku fishilantay hoggaanka dalka legacy ha ku noqoto noqon madaxweynihii koobaad ee afrikaan ah ku fishilmi hoggaanka dalka is casilay noqon intaas legacy intaas bas ka dhigo waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda hambalyo waa ku guuleysateen inaan dalkii geysaan 91 ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkan badbaadiyaan kana badbaadiyaan tiimkan ka shaqeysanayo hubka sharci darrada ah iyo daroogada waxay mar walba ku handadi jireen xukuumadii dawladdii hore in loo noqonaayo 91 oo ah xilli mugdi ah oo dalkan Soomaaliyeed uu galay dagaal sokeeyo maanta waxaan marqaati ka nahay from Somaliland to Jubaland inay dagaal beeladii ay ka socdaan beelihii Soomaaliyeed ay subaynayaan oo haddana idin hadlaayo anu deegaanka matalo oo la dhaho Calaag iyo Iji oo isku hor fadhiyaan laba beelood oo Soomaaliyeed sida xogta aan ku helayne hubkii dawladda la soo isticmaalayo oo halkaas uu dagaal ka taagan yahay
آديان وحال اللي يري وانو أبو رسبا كهو الرئيسي حسن حلقي هوري وحلقي لما كوني صدحي تون لما كوني لحي تون واللوغا وحي سماية كدعي حالك أي حال قارتي واللوغا فرماج جاي ماذي ماذا حين فرماجو إلا أبا إذن كل أرشي سماليه حتى أنا درد أول ما في أنا موقت أنا معارض براه الموقت ماذا حين فرماجو حتى وحي اللي قوي ذيني وحي أوي كيس إكران تهليل كوحدة حسني كو عيسى كشقيسي وما تغني أبا بشي دل إيه هيستقي عيدا إيه النظام إيه سيستم إيه سراكيل قروح دا إيه هيبود إيه غرني مضا إيه ما تغني إيه شيء نعيبك إيه سوماليا ساحي قال لسو ساري هويدي إلا سعري دين عفنتي وانا قبطي انتي هبكا هاي ما تغني مركز نوح الرعيدا كإريتريا ينتو ودن كلاكيرو إن كوحان يرد كاي قواريج دا دقيقة دا لوغا سارو سمحا داي سوماليا أولا لا بحي أدنا مقرنايا waa dictator waa kaligii taliy meel ka soo balkeenaya dadbuulayay balaayo xamuun gorgor qabto iimaan kale baa lagu bedelay maxaa dhacay markii haday hubki uu halista badnaa rabaan inay isku laayaan oo xaalad guus ah taagan yihiin waan rabay horta waan rabay anuu mucaaradnimada mar aan ka toobad keenay dawladda madaxweyne farmaajo jirto baan ka toobad keenay inay galad ahayd baan ogaaday wax been ahna la ka dhaadhiciyay naadiya markii ma taqaanay waan rabay markii la arko oo ma taqaanay Soomaalidu bal wanaageeda iyo ma taqaanay faa'iidada iyo xumaanta waxay leedahay kala bartaan hadda waxay leeyihiin kuwii xamar joogayna farmaajo maalina nama barakicin maalina xabaala ma qufan ciidankii mushaarkayagii far ciidan iyo system iyo nidaam baan ku soconay wax walba la booyay raashinkayagii bay cuneen kooxdan هي شعبكي ها وحان كبغينا إن هوبك هاليست بدن قبيل كاريرا ولا إن توقع عن قلو أين الله يا هي دينك أسكوك يعني شعبك مساكين تا هرت أيد ملان لكن سوى حد إذا متلي على غات ياشا باكيني ها بقول ري سيد عبد الله الدني وأنا جي متلي سيد عبد الله الدني ومن الحينها معارض كوها ها بقول ري مهم ما أنت كيني مهم هيا وحو هيا ملان وكار كان لما رصدي وقالوا بحقضي حسن بن مدعوين انه غادي يسجل على بدا بدا اللي كسوكش هلكاسو غرو عريسان يي هاد هي كو حان لاي هي ولن ما دي ريالو سوماليه ما تقاناي دولد نمدو اي ما تقاناي وناغو ما اهن واخ دايل لوغي هلا ما اهن عدو بدن باي ليدahay خلط با دعي دد كو بلا ادن لكن سو ان لا دول قاتو تسال ير با ادن سينيا مدعوين رواندا 40 يير سلايب كو غوليست مدحتنمدا markii dadkiisi la laayay wadankay qabsadeen jabhadii tuunsigu hal mar buu dadkii isugu yeeray maanta wadanka ugu cagaaran way hadii maalintii laga horay maan laha ka war ruwanda maanta saytay warad madax jacaylkan idin ku qofilan iyo baashan joojiya hal qof dalkan loo dhib qabiil ku raba haad ilaa maawiya haad mudarood haad mudir haad ma dhibaan haad waxba igaba galay meeshan hal qof lagu tijaabiyo qofka loo jeedo inuu dalkan dhulka dhigayna waa la iska qabto sida hadda kan meesha joogo kala xoolaha kan meesha joogo ee wuxuu kala ogyahay halka iska qabto hadalka intaasan ku soo kafinaya bedel maayo billahi tawfiq.